بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دهورتا مانتا ويكدوانتا معلمي هرو مشاريع ليقانو أو هرومره أين ودني لكن مانتا وحان سلاو وحان أغنكتين عرك يدور كوالا مشروع عصب سببتا أنو دياردان فولي أيا إيادونو كفردي دا سياسة دا qaranka Soomaaliland waxaan u mahadnaqaynaa qolada Serbia oo in badan aan u wadnay oo iska kaashanay oo aad iyo aad wax walba nagu fududeeyay marka aad iyo aad baan qolada u mahadnaqayaa maxay muhiimad u tahay baahalaha aad yaradan ahaa afarta diyaarad oo keenay ee yar yar ee tabar koobaad dad badan baan doonaa maxaa odayga saaray diyaarada yar horta marka koobaad waxaan u sheegayaa dadkan aviationka aqoon diyaaradda raaco waa diyaaradaha ugu nabadgelyo badan kuwa yar yar ka saaran la fuuri karay waayo waa wada mechanical waa diyaaradda ugu tagalay macallinka iyo ardayga laba nafood in lagu tababaro waliba ma aha in la duulo qura in maaruufar lagu sameeyo in meel kasta la mariyo haddii dhibaato ku dhibaato sidee u nabadgelyaan samayskooda ah qalabkooda ah marka horta dad badan baa yaabi doonaya waa kuwa ugu amaansan siyaadarteed maadaama anigana la yidhaahdo xusuusta maxaa loo jiray xusuusta geel lagu xirgaya konta sanadood ka hor waxay aan bilaabay nolosha shaqo ka bilaabay hadday soo noqotay dee malaha cid kaga habboonayd oo dadka oranayda waa ammaana aamina way yaryihiin wax shaqada yaqaan laba nin baan magaalada ku ogahay oo duuliyaala kolka laba sheekh oo masaajidka agalay oo haddana dhada maanta ina keenay diyaaradii oo treeniga la keenay way yaabnahay war meenaga fuuli karo soo baashada ciliga hayd ma marka waxa loo fuulay horta inuu dadku aamino inuu iskuulkan mid hirgelay yahay oo diyaaradihiisu amaayeen laba in macallimiinta keentay ay yihiin niman aad waay araga oo ka u yaray ilaa 8 sano oo duulay ama 10 sano waa arday tabaray baraf habeen madow bad inta bay ku duulay waaba samayshan hawada furay alxamdulillaah marka waxaan u weeyay dhalinyarada mustaqbalka in aan wiswas laga gelin in dad badan ay oran doonaan say Soomaaliland diyaarad ay iman karaan diyaaradi base ka baan u hayna iskuulka waa dhiseena inta waxbarasho ee muhiimka ah ee loo bari karo ninka duulaya iyo shaqaalihiisa waa ilaa 9 ama 11 project ka ugu weyn oo horeeya qofku waa inuu hawada bartaa dhulka iyo hawada iyo badda waa kala jaad bini'aadamiga ilaahay intiisa badan waxay ku nool yihiin bariga laakiin qolada baxaarada badda ah oo diyaaradaha ay walaal yihiin oo curadku yahay badda afiishkuna waa la mid shaqadoodu 80% way isku dhowdahay qalabkoodu intooda way isku dhowyihiin midda mawjadaasi daa midda hawadaasi daa labadan qof ee ku kala duulaya iyo kan badda socda marka waxaa u baahan oo ardayda la bari doonaa duruus ilaa laba sano ka qaadan karta ama sanadyo badh haddii loo ururiyo oo ah marka u horeysa hawada metrology oo intaa dhulka ka cawaaro yaqaana doodo hawadu maxay tahay maanta oo fara badan waxaa ka dootal metrologyga iyo TV-ga laga sheegay roob halkaan u daaya daruurta wacaanka ninka duulaya waa inuu cirka eegaa uu kala garan karo daruurahaasi waxay ku yihiin waa inuu maab ka akhri kara laba ta ku xigta waa inuu bartaa oo ugu horeysa aerodynamics of the aircraft aerodynamics waxa weeye diyaaradu sidee u duushaa cilmiga ku duushaa maxuu yahay waa very simple markaad barato saddex waa inuu bartaa diyaaradda mechanicalkeeda diyaaraddan socodka taagan maxaa muhiima halkee ugu muhiimsan diyaaradda baasha kirka taagan baa ugu muhiimsan oo miisaan baasha sidaa iyo sidaasaa loo jeexaa levelka dhexe ka taagan baa miisaanka dahaya oo la rabaa inuu qalco iska eegto marka duulaysa iyo kuwa kale biraahirada koose waa inuu bartaa mechanicalka markuu barto wuxuu ku xigsanayaa engineering bishinaa diyaaradda waa arkteen oo ninkastoo bilowtii farsamayaqaanka kuma aamino isaga hoos mara oo meel walba isagana wax dhigayaanay kale intaa markuu eego dowladaadka ubara ayuu ku xigsanayaa dowladaadka inta badan dhulka lagu baraya haddii la yidhaaha waxay soo keeni doonaan stimulator
oo mashiin oo ka dadu ku casgaan kala wuxu raayo tabeetana isagoo duulayo oo degayo iyo baraleh in badan badan bay soo fudeyeen saataas saacadihi oo duul raha waxa ku xiga in isaga maskax xasil la taabaro iyo caafimaadkiisa ma hadduulmaadku deey wax sahlan ninka duulaya marka hore maskaxiyan waa inuu yahay qof xaalad kasta qiimeyn kara mar kasta oo duusho ama konta sano duul ama laba cisho duulo mar dad uu ka kacdo waxa ku jirta xaaladii dhugto aan ahayn marka waa inay maskaxadu gooyin kartaa oo taqaana maxaad yareysaa wixii dhaca taw dambe waa fara badan yihiin waa inuu yahay risi ninkaasi waxaan leeyahay adkaysiga imika markii aan duulay laba diyaarad kabtanka meesha xukuumaha inima ka wataa cali baa saaray marka cali waxa loo eegaya diyaarada waaweyn oo raaxo lagu duulay wuu yaqaanaa wuu socdaa baashan waa khafiif halkan garoonka markaad ka duusho eed buurta uu ka qaado lugaha god baa ka dambeeya godka dambe baa ka soo booda marka baasha oo socota way ku dhufanaysaa saasi ululmaysaa marka odaygu markiiba bilowtaa ula hadda wuxuu yidhi xaggaa inuu celi raga waa kii xaggaa afka saara marka waa inuu qofku adkaysi leeyahay waa inuu qofku dulqaad dhibaatooyin badan u leeyahay marka ardayga intaasoo dhan iyo caafimaadkiisa ayba muhiima nerviskiisu inuu hagaagsan yahay oo haddaa tiraa qalinka qaba aan u qaldaynin iyo kaardi wadihiisu inuu xaaladaha qaadi karo oo fara badan marka tijaabay ahayd diyaaradaasi waa safe macalimtooduna waa waaye arag caruurteena waynu ku aamini karaa inta la socdo waa inta iskuulka waa la gacan dhigayaa iskuulka waa la dhexdhigayaa mudayr buu ku dhismi doonaa qalab ka yagaa keeni doonaa waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu noqdo standard caalami ah intaa waxa daba socda sii laydii sheegay laysanka laga qaata wuxuu doonaya haado engineering mechanical navigation wax kasta dheh metrology wuxuu noqonayaa mid standardka yuruba oo dowladda sherbiya ayuu ka soo baxay xafiiskeeda oo ardayda imtixaanka laga qaadaya maaha ardaygii waxaa la baray duulimaadka adeena iska duulo iska tagay maaha professional baa loo baraya inuu caalamku oo ka tartami karo horta muhiimadaa weyn bay lahayd maanta diyaaradahan yaryari oo aada iyo aada fudud insha allahu waaray nagu hirgeli doontaa dhammaanteena waxaan ku guntan inaan dhisno ciidanka cirka nimankana waa aviation waa civil waa kambani marka waxaan doonaynaa aviationkeeda iyagu inay xiriir weyn yeeshaan waynu mahadaqaynaa wax badan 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 ayayna gashadeen oo dhiiranaan leh oo wax la xidhiir leh oo macalimintooda iminka waxay kasoo duraan markay fasaxa qaataan ila diyaargarooba dalkoodii waxay doonayaan mustaqbalka inay somalilan aviationkeeda ay noqdaan qolada qura ee saaxiibtinimole ee abaal gashatay tan waynu ogaaday saddex sano gudahood bilotel waa la helayaa somalilan drisa diyaaradu waa lasoo qaadan karaa ebhrba hawl maaha qaar loo kala dhiso ibsan karaa marka dhanna waxay ka ahaytaaka inaan baashan dhirigelinaa waxbarasho taajirintiina lacagta haysta dhowr sano ka baca diyaarada soo ibsadaanaya inaan afgaranayo la duulin bay helayaan deetana waxaa ku xigaya tiibaa cumsharka ahayd sana horumarba ay malahay badana saas kale inuu gelan haddii alla idhaahdo aada iyo aada baan qolada ugu mahadnaqaya maanta annagoo ku faraxsanahay inaan noqday ardaygii ugu horreeyey ee tababarka bilaabay yaradaa maanta aada iyo aad baan u faraxsanahay aad iyo aad u mahadsantihin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.